أديك كلاتها هي استعمارهم قوبو خصو غدانا نكون قول قاتشا إني هاري حدي أديك كلاتها هي استعمارهم قوبو خصو غدانا نكون قول قاتشا إني هاري وارواد مالاها بوضي وارواد مالاها بوضي asxaabteyda qaaliga ku soo dhawaada barnaamijkeenni maanta oo aan ugu talagalnay marin habaabinta farmaajo. Marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa ciidamadii qalabka side ee dalka iyo dadka u dhaartay ee shalay bannaanka dowleedka gurceel lagu xasuuqay. Ayaan ka tacsiyeynaynaa, waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdaba in sida sharciga qabo loo soo istaago, iyo kuwii maanta walloweyn lagu xasuuqay ciidanka qaranka ahaa oo koonfur galbeed ayagana walloweyn maanta lagu dilay. Marka waxaan leenahay arintaas oo dhan waxaa sabab ka ah siyaasad xumada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waayo ciidankan hore usoo jiray wax isdili jirana ma jiro, ciidan shacab iyo qabiil isku dili jira. Marka tacsida haddaan u tacsiyeyna ciidankii halkaa ugu baxno, waxaan leenahay siyaasad xumada qofka dictator waxaa ka dhiga horta dadka ayaga la shaqaysto. waxaad arkaysaa maanta waxaa cajiib ah oo aan maanta inaan usoo galo barnaamijkan ugu qasbay
وحير إلاليه قرنك الصوماليات وحير إلاليه دنبي وكسو أوغاي داتك أما أنت وحونا اللي هاي إلهي بقى دو كل أرشي جاتك كي مانا ينوى الدراغ ومقادرات جاتك أو إتوبية كي مانا ين معناها وحلال معناها وحو مقادراتك لغتك أو جاتك أه مقدراتك جاتك أه ومقدرات وأنا حارق دتك الوقت بتحولوا دي أنتي دون والدعية بل لا بقى إنه كل شيء بل ميسام حير لعليها نوع عاصة جاتك إتوبيا كي معنا يو دي عرض دكوا كينا إربارك مقدش وكسر دجنيو محلال با معناها تا با وحيو با هنتاي ومدو إنا إسويديس وحير لعليه قرنك والدعوة أوجي كم سلكها قرنك الصومالية مرك تا وحيو كنت سنة إسا ربيتانك شخصي أو فرما جربه إن أما وزير هذا أما هذا حيرلاري أما قدومي محكمة هذا إن وحو أسقى الربا لأنه مد الوجدين ورقات وقات قاد إنه حاران يهي مقادرات يهي وان قبا وان لقبا إنه يرى مقادرات كرنا ذلك كم ممنوع قفك سوق لسنة والدنبي تاوحان وارك كان شرعي وناكسن ومد الصومالي دي كفر حيلات مارك قادك إتوبيا الويرا وحاران وددك سوق لنا يو كي إتوبيا الولي وحلال والكيني كرا تاوحي كتسنيسا دالكو إنو نشارعي كجرين تاوحي كتسنيسا حير إلاليها الربيتان كفرماجو دقالك كيه كالا دحيسو إنو أمد أو ربا إنو أكمران هبابي هدو حاران يهي وار إلابا إن كل أرشي حشيشكا يورب محالة دا هولان حاران كما حشيشك ودما دا يورب انتا إذا كالنا أوحي وكيه هاي الدنبي وكيه وحاران لقام عونا يورب انتا إذا كالوا الدنبي قفك حشيش أم دراجس الوقبته هدي لغو يراك ورن حشيشك كي مادو محالة دا كولومبيا وحاران كان هولان كي مادان وحلالة دي الدولة دا اسويلن جرمال كي هولان يدنماركو اي سيدا دهان معناها مشارعي ونقونيا وامي ماركو وحا عجيبة حيرلاليها ان قرنكا او دادك دعوات دو كسو اوغا ينو تي فيغا لسو هور استاغو او يرا قادكا تاريبك اللو كسو قليناي ومغادرات المينا وحاو فضينو يرا قادكا آن ممنوعين قف كسو قليا ودنبيلو إلا حدو يرا ومغادرات مغادرات وحسو قلنا يكن إتوبيا كي ماناي سيد الشرعيقا كان إتوبيا كي ماناي ايا مغادرات كسو قليا لا مغادرات باد جاب واجاب مقعوا اسلو وطان سيستم كو اسلو وطان دراجس كو اكو دجريا marka noocaas ba anaga nahaysta dadka noocaas ayaa dalka iyo dadka u talinaay balka qofkaas qofka daacwad ku soo oogo macnaha daacwadiisu seen noqon karta macnaha xeerka intaas oo daacwad umad noocaas lagu soo qaadi kara waxa ajeeb macnaha arintaas inay bulshada ay la yaabantay waxaad arkaysaa sheekadu oo farmaajo wado in ay maanta ay tahay daarudism ama systemki siyaad barro u shaqeey jiray xeeraliye ba hadlay jaadka Kenya wuxuu yiri waa xaraan واحد لي وزيرك قرشين تهلي وحيري شرك لو ما قبى كركي ويري وزيرك أرمه هدي بده هلي معناها أنت دارود كأه أو داروديزم كأه أما كباشة أي واحد ربع إنه هب داروديزم أو كوكعي وردو وزيرك قرشين مدحويني يرى وحران وزيرك قرشين يرى حرالي أو دارود أو يرى وزيرك أو أرمه هدي بده أو يرى وزيرك قرشين أو أنت ما وضد داروديين معناها دالكم مدارات با حكومة مصوم صومالي با حكومة دادكم مكعانكي او وحي ربان كوي اللباتنكي اكتوبر مي ربان دادكو ان مرلبات لغو سعيدي بركو حالينا ورفر ما جو هكو فكين الدكريتو 2020 ان لماري ان ما انت الدكريتو او فر ما جو انو وحكو قرو دكروتو او دال كم مامولو معناها متهي وحش قيني بلشي تا ملي سويدي ارمان نوعاس مرك دادكو حالينا ور امدو هكا كرتو madaxweynaha adiga wasiirka ayaa waxa qalada ku diidi kart adduunkan hormaray arkay sida afrika ma joogno nacamleynta kaliya adduunkan hormaray wuxuu hormar lagu gaaray in wixii aan la rabin la diidi karo ma fahant sharciyada aan qof jeebkiisa kala soo bixi karin sharciga muqaddaraadka jaadka hadduu muqaddaraad yahay baarlamaanka sharciga ka soo baxo sharciga u yaala dalka ayaa ka dhigi kara xaraan ama xalaal sharciga dalku u yaalo ayaa mamnuuci kara xaraan ka dhigi karo laakiin in Ethiopian la yiraajadka oo diyaarada 49 saac 10 diyaarad ay maalinta ka soo gasho jaadka cumaayo wasaqda badnaa oo KKN la yiraan waa daraagis waa sharaf dhaca iyo dadnimo xumada Soomaalida haysato war si farmaajo koobi siyaad bar kuma riyo kar
وردل كان كليجي تلس نما لقوم حكومي كار وردل كان دور الشاب بينه والله هدي لقى بكر قف كستا اسكا قبصلها هدي دور الشاب بينه قف كمدحوين اسكا غير نقوناي قف كستا اسكا قبصلها وردي مامل قبل هيدي دي آد مرسطي او اللي قايري اهدنا مرسطي واشكدي او فرعون او قف داد كسو مالين بوحوو شيقا يدي ورمي سنين مارك الدم لسو استاقي الهي بان اي لسو استاقو كلا وحو او فرما جوودو عنها واتا كفر قلبيه او مامل الحيوغو كسمي توبيان وادك سدي شبا لغيري وحو كسمي قلمدو شبا لغيري كوم وحو كسمي محالة دها هرشبا لو كسمي وحو لغا عموس مارك وحو يسيري داد كامبا وعناها إله نما بوشيغا كرتابا وحكا لي إسكداي هداتي راويكو أدعي عيان بو معناها واساق إسكداي دعي معناها فكر كيس وروحان وحواي قف ماانتا كايلي سمالي ومدو وحي إسكوه يستبا وفيدرال كاس يسحيحاس وقاد أودو وقادك سيني سدوا وحان لي إسكوه يستو مركو وحان لينا ور بلشدو ماانتا وحي أبا هانتا ورمر ور ماانتا بلشدو أمبا هانو ماانتا قبيل إيو قوقب ماانتا أمبا هانو bulshadu way ka daashay dagaal sokeeye oo soo jiitamay bulshada Soomaaliyeed hadana waan ka daal marka farmaajo waxaan leenahay war umadaan maanta badbaadi maanta qalinkaada ayay ku xirantaa dalka inuu badbaado walaan beel caalana wax ka qaba karin walaan aan Ethiopia waxba naga qaba karin dalkaan anaga iskale kaliye Italian uma rabno dalkaan anaga iskale uma rabno ana iri waa laga daalay Afrika Museveni iyo waxa ku hadlay waxa ku haray madaxweynaha Eritrea Abiy Ahmed saddexdaas dictator ugu haray hadda ee Afrika marka siyaasadii oo Tigreeda ahaa iyo Ethiopianka doorashadii beenta ee la qabanay tii tan uu qabsaday Museveni oo kale aan qof la tartamay jirin kama shaqeynay Soomaali Soomaali waa mark waxa ka jira qori Soomaali waxa ka jira dagaal Soomaali waxa ka jira qabiil wax leeyra maanta qabiil ku xog ku haysa kara male maanta siyaasad xumadaadi ayaa 8 dhalinyaro oo saraakiil oo dalka iyo dadka badbaadilahay ayaa daraada iyo siyaasad xumadaadi loo laayay ummada isku durkeed waxa lagu laayay maanta maxaa la dhahaa walaweyn intaas oo saraakiil ciidan baa lagu laayay marka inta waxaan leenahay waa siyaasad xumada dalka iyo dadka aad ku horseedeys war farmaajo siyaasada waa ku fashilantay farmaajo howlahan aad wadid waa ku socoweysay waxaan ku leenahay walaalo ummadan iskaaga tag dalkaan meel cidlaha ku wadaahay waa nala hawaabday iyo na dhaaf ee ummada Soomaaliyeed maanta ku leeyin war wallahi inaan ku shaqeynin inaad ayadoo la maray 2020 adduunka rabo inuu cirka dego inaad maanta kaliye taliye aan noqotid aad maanta wixii aad reer diini ama reerahaada ahaa inaad xamar isugu keentid aad masaarif u qortid macnaha qof ka yeelaysa male 4 sano waa masaarifta 4 sano wax qabiil wax waa ugu qabatay okay waa dharagteen ummada ka wareeg aan ku leena ummadan iskaaga wareeg ee been ku sheegin afarta oo shaqaalaha ku ah adduunka lama sheegin war qof shaqaala gobolka Banaadir ayaa wal cid maanta oo farmaajo u ban inta oo gobolka Banaadir ka shaqaysay inta u shaqays unba maanta rabto oo dadankaasi hanaankaas ka rab islaamiga gobolka Banaadir madaxweynaha farmaajo rabnaa kul war farmaajo anaga maran haddaad adigu mishaar ku qaadato anaga marnabno waan diidnay haddii uu ayaan leena malaayiinka qof ayaa diid waa hanaas leh haweenki Soomaaliyeed aa mucaarada idaacadda ka hadlay haweenka gobolka Banaadir oo kan waraabeelka gobolka Banaadir anaga ma doornay ee matala aday shaqaale ku yihiin aday ku shaqeeyaan adaa mishaar siisto ayagu waxa loo arkaa dad ay adigu oo shaqaalahaada marka waxaan leenaa farmaajo waxaan ku leenaa in adeero waa ku fashilanta siyaasadan doonta aad ummadan iyo baawurka aad ku wadan oo socod la yahay meel dhuxul la istaagay walaalo ummadan ha isku haleyn walaalo ummadan ha isku baabeen walaalo waxaan ku leenaa xeer ilaaliyahan iyo wasiiradan abeenta u sheegay sidoo qaraabada kula oo iyo hadla 49 leedahay wax shaqeynaya male xeer ilaaliyahan waxaan leenaa fadlan iscasid fadlan waa ku fashilanta xeer ilaaliyahan dalkan kama noqon kartid waa ina iscasisha ninka jaadka Kenya waa muqaadaraadna dhahayo jaadka oo Ethiopiana waa xalaalna dhahayo qofka Ilaah baan ku dhaarshay dal dhan xeer ilaalintiisa ma maamuli kara dal dhan xeer ilaalintiisa ma maamuli kara waa mayr sharciga jaadka muqaadaraadka doon yahay jaadka Kenya kan Ethiopia ka imaanayna waa muqaadaraad kan Ethiopia ka imaanaya yaa diiday macnaheedu muqaadaraad ilaa adaa afkaada ka cadeeyo Soomaa waa inay isku dambi noqdaan jaadka Kenya ka imaanaya kan Ethiopia ka imaanaya laakiin ina minna tiraa waa xalaal minna an tiraa waa xaraan
sida micnaha inaa adigu aayadaha aad soo dejin karta xalaasha iyo xaaraanta adiga aad noo soo kaliga ilaahay baa mar hore soo dejiyey wixii xalaala wixii xaaraan wixii uu ilaahay soo dejiyey unbaqaadku waa xaaraan waa xaaraan quuta anaga afkeena kaa dhehen laakiin kulli ama kenya ha ahaada ama etoobiya ha ka hamaada waa wada xaaraan ama ummadda ka wada jooji ama ummadda u wada fasax waa intaas laakiin inaa midna xaaraan nooga dhigtid midna xalaal nooga dhigtid beri farmaajo haddoo yidhaa qaadka kenya waa xalaal inaad nala soo istaagtid waa xalaal war maanta oo aada arkaysid waxa ay ka hadlayeen waxaa soo istaagay maxaa la dhaxay maxaakan oo hanti dhowraha guud ayaa meel soo istaagay wuxuu cadday waayey xataa wuxuu yidhi lacag baa maqan saan baa la yeelay ra-iisul wasaaraha saan u yeelay babababababa war maxaa la qabta ra-iisul wasaaraha markuu baarku leeyahay ra-iisul wasaaraha soo ma diidin inuu la xisaabtamo ra-iisul wasaarihii ka horreeyay soo asaga lama xisaabtamin ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii asaga ha kula xisaabtamo wixii malaayiin hadday maqantaha xataa qof kula xisaabtami karta male ra-iisul wasaarihii hore ilaa dowladda ayadaa ra-iisul wasaaraha asagaa diiday inuu la xisaabtamo asaga asaa diiday in dokumentisyadii lagu wareejiyey asaga asaa diiday ra-iisul wasaare roble asaga aad diiday wax walbo shaqaa meeshan ka socotay inuu ra-iisul wasaaraha asagoo diid madax ka amar qaadanayo oo farmaajo oo ka amar qaadanayo oo diidayo in kayre waxqabadkiisa inuu meeshaas kusoo bandhigo oo ka cararaya darteed ayaad maanta aad arrintaas soo jiisay xeerlaalihii muxuu yidhi annaga dembina kuma soo ogeyno musuqmaasuqna ma sameyn lacagt war qofku micnaha waa inaa ummaddu wax u kala caddayn kartid ummaddu waa farmaajaa soo amray micnaha waa amar farmaajo laakiin markuu meesha yimid su-aalaha oo arkay ayuu arrinta dhan bedelay oo sheekadii dhan bedelay lacagta saasay si suwa dowladda waxa kayre dowladdiisa wax fiican bay qabatay saan bay yeesho oo ka bixi waayo waa hanti dhowrihii qaranka soomaaliya marka qofka hadduu yahay micnaha raaciya la heesta hadduu yahay ummad iyo dal ma maamuli karo waa ka madax bannaanyahay war dadku waxaa ka qaldan war dictatorka qofku waxaa ka qaldan war madaxweynaha ee adigu isku sharci baa tiin baa baarlamaanka ku sharciyey asna baarlamaankaa sharciyey wixii sharciyana qofna loogama habaysto laakiin soomaaliya sharciga dalka ee waxaa loo burburinaya shaksiyaa loo burburinaya waaba wada nacamley waay war farmaajo dalkan inuu sharci ku hogaamiya loo doortay hadduu sharci darro bilaabo qof uu xukumaayo male sharci darro qof lagu xukumaayo male dadku sharci bay rabaan dadku waxay rabaan kala dambeyn dadku waxay rabaan in cadaalad la helo laakiin in uu yidhaahda micnaha reer diini waxay rabaan ha sameeyaan ummadda kalena micnaha qofki saan sameeyeyna micnaha waa cadaalad qaadka oo reer diini ay etoobiya ka keenaan waa xalaal dadka kalena masaakiinta qaadka ay ka keenaan etoobiyana doominka lasoo marsiiyana waa xaaraan inuu yidhaahdo micnaha waa waxyaalaha siyaasad xumada oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo dalkan iyo dadkan raba inuu ku halaago war adduunka kama dhicin nin dhan oo doorashaan qabana dhahay haddana aniga ayaa garwadeenka ah dhahay afayeenkiisii taliyihii nabad sugidda ciidankiisii migreeshinka kuu ka shaqeynaya liira iyaga ayaa ummaddu cadaalad faray iyaga ayaa maanta waa guddiga doorashada ah ninkii la soo taagan bal ninkaas maxal buu soomaaliga la rabaa maxal buu la rabaa war doorashada heshiiskii aa la gaartay maamul goboleedyada iyo dowladda ciddii dan malaho soomaaliya waxaa la diidan yahay yaa madda lagu qaldin waxaa la diidan yahay waxa waaye waafayeenkaadii madaxtooyada wasiir dowlahaadii madaxtooyada waxaa la diidan yahay gaashaanlayaashaadii nabad sugidda waxaa la diidan yahay ilaaliyaashaadii waxaa la diidan yahay cayayaanka baraha bulshada oo 24 saac dhahay 4 sano kale madaxweyne ku dooranay kuwii la dhahay waayo kuwii la diidan yahay laakiin lama diidano micnaha heshiiskii ay gaareen madaxda imaamul goboleedii dowladda qof aan doorasho rabin male doorashada waa middaan adiga kugu bixi lahayn haddaad runta rabtid waa middaan dalka kaaga badbaadi lahayn waa midda aad qabiilka aad wadid aan ku baabi'i lahayn aan qaranka soomaaliya ugu dhisi lahayn annagu ma aflagaadaynayna meed dhintay annagu ma aflagaadaynayna dhan dhintay laakiin waxaad ogaataa raggii xalay xanuunka qabtay markoo ay 8 nin la dilay xanuunsada horey in 8-7 askari loo dilay ayagoo kabahooda watana lagu duugay micnaha kalama qiimo badna dhiigga bini aadanka annagoo ka xun kuwaana la dilay kuwaana ka xun haddana dhiiggu dadku waa isku mid oo dhiiggu kalama xanuun badna xanuunkii shalay nimankan oo reer cabud waa qabtay askartii laga laayay hore ayuu reer micnaha
محل ده جرعيل أو حنون كسوه مركب تدو ده وده أسكري للدلي أو كبه هذين الوجود دوي حنون كون مجرى معناه أسكري قرن بوها أسكري الدولة ذات بوها أسكري وحوها ومدان أفر لا تسع عسو جيدة يا وحال لله ديسمبر 2017 بالله ما فهمت 2020 ديسمبر نكون بالله مركو اسكو حنون ديغو ما نبا حنون اسا انغو كخن انغو ديدن ان امدان لايو انغو ان خليغان ان ربين معناها ان سوماليا مانتا لغا ابورو قبيل ان سوماليا مانتا لا اسكور كينو لكن فرماجه اسغا ايا ودو اسغا ايا دونيو ان امته قبيل او بدلو مركا سياسه نوعاسا وحان لينا وان لغو هري ماده وحان لينا هي سياسه نوعاسا ان لا هرجي ور فرماجه و هو اسكو ديه تاليه عيدنك دنم إنه دم ببان أويان، بل إله ما إذا كل دارشي، والله نكر لليها معلق ده دقدوميها ما حكم الدكوات شوت، والله وانن أهل قيرة وانن أو الصحة وانن حكم كيس عدالته، وادون كمارت النن أعيدك وحو ناكسن أو قبناي، محو أنا قلنا قصو شيء جواي وحي قبواي نوقف محكمة لوسو تاجي ولي مارتن. تليرنا ومحكمة دلوس تاجا إسماعيل وحمحكمة دا أي كان إن كان واحد في عنا وعيدك وقبناي لكن وعنا دم بيوك وقال للي أولي قمرتهم قف واحد في عن قبناي وبديه قف سوجيدي وعيدك كان أشورن سعى في ماذا الله سمي وعيدك قرن كصومالي سيد داوي عاف ماذي حقوقه الآن نن أديارنا الله سميناي تذكر كوري متكور أولي أسمينا هي أذكر أسمينا ينكور إيه هذا هي أذكى الأسمينا يا كور بريله بعد كل درشي تذكر نوع عصا النجا الدولة نوع تذكر نوع عصا النجا وحينويهن مرح تذكر نوع عصا أي وحينويهن بالشدة تذكر وجامينات واقع عن جمانتا نور بلاده حقوقه هذه كرمال لكن الدولة هدي الحكومة لها قف قدام بيجو كسر أودك هدي دم بيلجو خادل لها الله ليه لها قف قدام بيجو كسر أوك تدي دم بيلجو أيه هذا بس كي سجلة دم بيجو قف بين بين قف دم بيجو كسر أوك تمجر له دونك يوروب يا أمريكا وادوكتين هدي بلا شرعي وانت صوب بلاد أتكوحرنت ما قدروا بالوسينة لكن دولة ما قدروا مديب توا واسكبه معنا نبكى هذه هذه هكولا قاعدة توا نبكى مركز سياسة ده نوع عاصة دل والله أنا لجوه قامكير سياسة ده نوع عاصة بلشئ إن أنا لجوه ذكر مركو حايد الله يا أصحابي دلكو حكوس على ملحن دلكو حكوس على بابا دلكو حكوس على هنتي الآن دلكو حكوس على سيدي لو عرب تري لها مركو حايد الله هاي برامج كنا عاوى وحي سؤالنا ديار باونا هاي ادي ادباء مهاتنتي انتا سوحان صوق علي ان ان وحي براق السين فرماجر نهاس استي دي انجعل ان سوق الدويد ان شاء الله صعبتي دي مركب برامج كان ما انت تسوق الدوينين
ناسه.